sheekada ninka la yiraahdo taakeeya meesha uu warka ka keenay waxa ay tahay inuu dhegaystay warkaas warbeeneedka ah oo been abuurka ah oo uu sameeyey nin markaas samaystay urur uu leeyahay waxaa la dhahaa Somaliland community, Somaliland intellectual community ayuu samaystay markaas si uu u difaaco calanka maaragtay xaafada laga sameeyey ayuu wax uu rabaa inuu calankii Soomaalida uu dhooqeeyo isagoo weliba qiraya in calankan Qudhiisa laga bilaabay oo laga sameeyey magaalada Hargeysa balse dhul kale u saarinaya. Marka hadalkiisa isku soo duuduuba waxa uu ku doodayaa ninkani in calankan uu ay lahaayeen ay leeyihiin horeyn u lahaayeen ayna naagsi xoroladu u samaysay qolada la yidhaahdo Florida, gobolka Florida oo shaydaanka caabuda. Gobolka Florida oo shaydaanka markaas waxa uu leeyahay laga caabudo ayaa qoladaas ay samaysteen. Marka haddaba waxaanu fiirinaynaa marka ugu horeysa horta calanka Florida waxa uu leeyahay qolo ayaa lahayd oo laga soo minguuriyey haddana weli leh. Marka Florida calankeeda aan raadino xaggee buu ku yaalaa aan ku jira aan eegno, calanka Florida waa midabkan sidaas u eg. Florida calankeedu saas uu yahay wakaasa bal adinku aan isla eegno, bal adinku google geliya calanka Florida wakaa ma calankii Soomaaliya uu eg yahay mufir iyo jaan meel uu ka dhigo calanka Soomaaliyeed baa jirta, bal adinku ila feeriya. Taasi waa beenta ugu weyn oo been taagan oo maantay uusan ninkaasi garanaynin in la joogo maalin la mid ah maalinka Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay oo ah yowm tashad alsinatum, maalinka oo qofka jirkiisu ku markhaati kacayo. Maanta qof walba oo baadiyaha kaymaha ah jooga xataa waxa uu feerin karaa googolkiisa, markaas ayuu arki karaa calankaas siduu u egyahay. Laakiin berigii beenta laysu soo guurin jiray laga baxa. Marka calankaasi Florida calan Soomaaliyeed calan u dhow weligeedna ma yeelan, haddana ma leh, shuqulna kuma leh. Kaas xagga iska saar. Waxa ku saaray waxa uu yiri calankan waxaa lagu asteejiyey shaydaan caabudista Kabala oo sixirka Kabala ayaa lagu sameeyey. Marka Kabala dadku ma wada yaqaanaan, haddee Kabala waxa weeyaan waa caqiide hore ama dhaqan diineed hore oo ay iska lahaayeen yuhuuddii hore weliba, laakiin haddana weli iska sii jirjira oo ah macnaha dhaqamada sixirka qaabka intii sixirka ahayd ayaa aada u hartay. Oo Kabala markii anigu aan baaray waxa weeyaan kab iyo Allah bay ka wadaan, ilaana ilaahuyn bay dhahaan, ilaahay waa si caadiya magaca Allah bay isticmaalaan. Marka waxa ka soo haray diintii oo macnaha intii kalanta baaba'day soo bidaanteedu u dambaysaa waa sixir, sixir la sameeyo oo sixir diintii ma ahan, laakiin sixirka ayaa inta la sameeyey laga dhigay diin. Marka calaa kul xaal qoladaas sixirkaasan samaysa dad yowsa ah way jiraan, laakiin wax ma ahan intaa la buunbuuniyo, baqdin badan bay dadka qabaan laakiin ma ahan sidaas. Taas marka xagga iska dhig waxa weeyaan Kabala ayaa laga soo minguuriyuu yiri. Waxaa isweydiin leh dadkii markaa deganaa Maraykanka gobolka Florida deganaa Western Florida dadkii deganaa ma dad waxaa ahaayeen calibaysteen iyo cawaan iyo ah iyo dad maxaata cadaan hore oo meesha iyaguna ku calibaysteenoobay miyay ahaayeen, mase yuhuud bay ahaayeen? Yuhuuddu goormay soo gashay Maraykan? Balaan isweydiino, yuhuuddu ma 300 oo sano ka hor buu isagu ka hadlayaa bay soo gashay Maraykan? Kow, mise dagaalkii labaad ee adduunka ayay kasoo qaxeen xagga iyo Yurub? Taas weydii aan isweydiino. Midda kaleeto, haddii ay soo galeen dadkii meesha joogay oo Western Florida deganaa ma dad yuhuuda bay ahaayeen? Kabalase ma wax kasta iska tahay? Kabala waxa weeyaan waa diin hore oo yuhuudu ku dhaqmi jirtay oo diin dhaqameed ah oo sixir ku samaysan. Yes, laakiin ma waxay ahayd mid Maraykan ka jirta? Maraykan markaa may soo gaarin, mana laga aqoonin, mana ka jiranin. Waa warcad. Qoladaasina qolo iskood isaga dagaalantay ahaayeen ayagay u taalaa, laakiin calanka ay lahaayeen waa calankaas ee ma ahan calanka Soomaaliya. Kabalana marka macalan maxay leedahay haddana? Kabala aan weydiino calanka ay leedahay waa iska sahlan tahay wax walba maanta meesha dunidu sidii hore ma ahan, laakiin aanu eegno bal calanka Kabala sida uu u eg yahay. Calanka Kabala oo kaasaa waxa weeyaan qofkiinii arkaya meesha madowga ah oo ay iskor saaran yihiin alaabtan waxaan oo
sidaas ah waa calankaas calan madow weeyaan oo ay xidigo musalas waxaa la dhaho saddex geesood laba saddex geesood oo isdhex gashan ay maaragtay ku samaysan yihiin markaana loo maleeyo xidigo xidig lix geesa loo maleeyo laakiin xidig lix geesa ma ahan ee waxa ay tahay maxaa too waa musalas waxaa saddex dhiggaas macni triangle oo laba triangle oo isgelaysa weeyaan markaas taas waa mid midda kale calan kale oo ay isticmaalaan biyaga kabaalana waa midkan weeye marka bal kii hore soomaali magu ekaa aan isweydiino waa maya kan ugu dhow marka ay isticmaalaan oo marka asaga uu dhihi karo bal kusoo qiyaas hadda waan ka tagnay maraykan wuu naga waday because kabaalo sheegay maraykan buu naga waday maraykankii hore weliba maraykanka haddaan ahayn waxa uu nageeyey marka israa'iil yaalkaasuu nageeyey bal calanka israa'iil haddabana hadduu ku qaldayo aan eegno calanka israa'iil calaamadiisa uu u maleeyey kan soomaalida ku qiyaasay waa calaamada xagga cornerkaas ka muuqata oo macnaha lix geesood ah oo haddana buluuggaas noocaas kaleeta ah tiqda ah buluuggaas iyo calankaas marka sidaas ah iyaguna waxa ay yihiin waa calanka israa'iil oo la sameeyey isagana waa dhow markii dowladda israa'iil la abuurayey anbaa la sameeyey laakiin xilliga dagaaladaas iyo uu sheegayo oo soomaalidu markaas miya iyo ka hor ay tahay waa beri kasii horreysay dhowr boqol oo sano halkaas waxaa ku banjartay beentii uu ninkaas maaragtay reer hargeysaad noo soo rabay ee ahayd maxaa too in calanka soomaaliya laga sameeyey maxaa too waxyaalo been abuurka noocaas uu sameeyey laakiin tii iyada ahayd oo ay ka qaateen uu ka qaatay ninka la yiraahdo taakeeye maaragtay dacwooyinka kalena loo haysto ninkaas taakeeye marka isagoo taariikhdiisa iyo wixiisa iyo maaragtay ma gelayo wax afarnaa guursaya kon guursaya waa howl taalla intuu dilayna isaga iyo aliis iyo dadkii iyagaa isla xisaabtamaya reer toronto un waa isla ahayn waa iska ognahay laakiin ma rabo baddaas inaan galo keliya waxaan ka difaacayaa calankaas soomaalida oo aan dareemay in dad badanu ay xoogaha tuun ay geliyeen arrintaas tuun isgeliyeen haddaba halkaa waxaan ka garanay calankaasi ma ahan calan maaragtay ka yimid florida ma ahan calan ka yimid wax kabaale la dhaho ma ahan calan yahuud ka yimid waxa uu kusii daray ninka la yihaahdo kanaa kusii daray talyaani labada ninba waxay ku dareen marka talyaani inuu calanku ka yimid laakiin talyaani haddii uu ka yimid calankan hargeysa laguma sameeyeen hargeysana meesha ugu horreysay oo laga taaga ma noqoteen waayo hargeysa markaa ingiriis baa haystay taasi waa mid marka midda kaleeta waxa ay tahay calanka talyaanigu sidee u egyahay calanka talyaanigu kulli waa wada taqaanaan waa saddexdaas xariijimood oo maaragtay meeshaas ku yaala marka calankaas talyaaniguna goonidaas u egyahay wax uu raad iyo fir ku leeyahay calanka soomaalida ma ay jirto taas iyadana xagga iska dhig haddaba waxaad dhahdaa calanka talyaaniga miyaa la hadlay maraykan oo yiri warhaadhanimay oo nimankaas inaan diinta ka bedelnaan rabnaa calankaas u sameeya shaydaan inay caabudaan iyo ama diin kale annagaa inay caabudaan waxaa u sheega miyay ku yidhaahdeen waa maya ma jirto talyaani iyo maraykan markaa xiriir ma lahayn wax wanaagna kama dhexaynin haddii xag diineed laga hadlana isku madhab ma ahan shuqulna iskuma leh maraykanka waxa ay boqolkiiba 72 maraykan dadka reer maraykan waxa ay aaminsan yihiin madhabta protestantka marka laakiin boqolkiiba 11-12 ayaa aaminsan marka katoliga aaminsan waa maraykanka boqolkiiba 1.7 waxay aaminsan yihiin mormon diinta la yidhaahdo macnaha oo isku qaskaas ah halka 4 million ay muslim ka yihiin marka maraykanku taas isku marka iyadaa waxaa dagaalamayay protestant iyo catholic catholic ayuu marka talyaanigu yahay talyaanigu waa catholic ee ma ahan protestant labada madhabna dagaal culus baa ka dhexeeyey oo ba-an oo hoogan markay intaas tahay baa haddana waxaa meesha ku jirtaa arrintan calan samaysku wax diin ah shuqul kuma lahan arrintani xataa waddan qabsashada ayaan diin shuqul ku lahayn waddamada waxaa sameeyaan waa hunguri waxa la isku dagaalo adduunka waa hunguri ee diin waxay dadka isku dagaalo waa dad loogu talagalay in ay maaragtay ay iyagu ku jiraan qaabab kaleeto oo macnaha oo iyaga lagu haysto inay ku jiraan dad loogu talagalay weeyaan
hase ahaatee intaasoo dhan kasoo tag. Marka waxaa jirtaa in calamada sharci qaanuun baa jira, calamada kala ilaaliya, astaanta kala ilaaliya, sumad la dhigtay weeyaan. Dadkeenna baadiyaha jooga xataa marka geela qolo ay sumad ku dhigato, qolo kale isla sumadooda ma dhigato, waa laislaynaya, balaaya ka dhacaysa. Marka sumadda waa gooniya loo kala dhigtaa. Dadkeenna iska baadiyaha jooga aan iska warqabin baaba maaragtay saa u kala saartaa, maxaa u malaysaa adduunyada? Waxaa jira hay-ado u qaabilsan, maxkamad u qaabilsan, sharci baa ka jira halka iyada ah. Sidaa darteed taasi shuqul kuma ay lahan arintaas iyada ah in maxay tahay calamo la kala qaatana. Qof marka diin laga dhaadhicinayo calanka igu sitay diin ma noqonayso, qofka qalbigaa laga soo bedelaa ee calan uu sito kuma bedelmo. Waxaa ku saaray marka haddaba marka inta ay sumaduhu ku kala duwan yihiin, qaanuunadaasna ay jiraan, qolada ugu dhow marka xataa calanka soomaalida mathal la fiiriyo, adduunyada calamadooda badankooda way isu dhadhow yihiin. Waxayna u badan yihiin xariijimaha ah, cagaar iyo maaragtay guduud iyo cadaan iyo sidaasay u badbadan yihiin calaamadahaas. Markay saa ugu badan yihiin, soomaalida keedu waa mid keliya unik ah oon lala wadaaganin, macnaha aan calaam wax usoo dhowi jirinin. Cidda ugu soo dhow cidda ugu soo dhow oo la dhihi karo alla ilaaha kuwaana calankooda iyo calankeenu isshabahaa waa jasiirad ku taala badda, meesha ay ku degta badda Pacific oo ay kasoo gasho badda Atlantic iyo iska soo galaan halkaa jasiirad yar oo ku taala oo la yiraahdo Mercedonia la yiraahdo, waxaa la dhahaa Federal Republic of Mercedonia baa la dhahaa. Marka jasiiradda yar calankeedu waxa weeyaan waa blue sida kaayaga oo kaleeto, laakiin leh maxayta wax uu leeyahay afar xidigood buu leeyahay. Afartaas xidigood marka qoladaas ugu dhow oo magaceeda la yiraahdo Macrosonia Federal States of Macrosonia baa la yiraahdaa. Qoladaas iyaga ah waa jasiirad yar oo waa dhow xorowday oo maxay tahay weli iska gacan qabad iskaga jirta calankoodu. Marka shape qaabka annaga rectangularka sidaas u yahay calankeenu xataa koodu uma ahan, hase ahaatee bluug ayuu, oo bluugayaga ka duwan bluugooda, bluug tiqa bluugga annagu aan haysa dadkeenna hadda kan iga dambeeya xataa sax ma ahan, laakiin taa waa kasii hadli doonaa isug bluugga kanoo kaley sameeyistaan ayagu waa mana ahankeenna soomaalida. Kan calankanaysa bluugan ay leeyihiin balse kaayaga saa kama ahanba waxay leeyihiin marka afar xidigood oo cadcad sida iyada oo kaleeto kuwaasaa noogu soo dhow. Marka haddana saasay tahay marka isku mid manihin qolooyinkaas oo calankii waan ku kala duwannahay. Calankeena soomaaliya goormaa la keenay, xaggee laga aasaasay calankan soomaaliya? Waxa uu dhismihiisa iyo fikirkiisa iyo abaabulkiisa socday muddo ka badan laba sano oo laga fikirayay sida loo samayn lahaa. Waxa aan xusuustaa adduunka oo dhan xataa dowladdeennii maaratay kacaankii ayaan xusuustaa oo maalin walba idaacadda laga sheegi jiray Somali Airline ayaa loo sameynayaa calaamad maxay tahay ay qaadato calaamadii dadweynuhu kasoo fakara. Markaasaa qofkii ku guuleystay abaalmarin la siinayay waa laga soo fakfakaray, waa ta aakhirkii la sameeyey baasha saa u socsocoto oo aakhirka oo xidigtana u eg Soomaalida calankeena u eg oo diyaaraddeennii Somali Airline ku dhegan. Calaamadaas sidaasaa lagu sameeyey, waa goobjoog baan u ahaa marka la sameynayay koor calaamado kale la haysaystay calaamadaas markii la abuurayay. Waxaa kaloo goobjoog u ahaa markii la sameynayay calanka farmashiyaalka. Waxaa horey noogu yaalay iskutallaabta maaragtay iskutallaabta kiristaanka ayaan calaam farmashiyaasha noogu ooli jirtay oo ku salaysnayd ciise oo lagu qoodbay iskutallaab oo waxaas ku salaysnayd diin ku salaysnayd. Laakiin markii dowladda baraarugtay waa la bedelay. Waxaan xusuustaa sideetamaadkii weliba dhammaadkeedii iyada oo aad markaa loogu ol dadweynaha la weydiin jiray maalin walbaba soo keena calaamad idaacadda laga dhahayay calaamad keena aanu ku dhigno farmashiyaasha lagu dhigo. Markii dambe waata lagu dhigay baalka laarfaha ama gooryaan oo dhalal ku jira saa loogu sameeyey oo sidaas hadda calaamad noogu ah. Marka wax kasta sidaasaa looga fikiraa marka la dejinayo wax masiir umadeed ah oo mustaqbal dhan noqonaya, ma aha wax qolo iska xariiqato ama qolo ku sirto oo u dhiibto. Sidoo kale ma ahan
wax ay maaragtay nin keliya uu sameeyo oo nin keliya ta keeno la yiraasaan haddii tartan inta la dhigo qofkiisa laga qaato waa meesheeda, laakiin tartan ayaa ummadda o dhan baa loo soo bandhigaa. Haddaba waxay tahay calankan waxaa la bilaabay asaaskiisa 1952 markii soomaaliyan markaa xornimadii kusoo dhaweyn, laakiin ay loo sameynayo daakhiliyadii loo bilaabayo. Marka ugu horreysa oo daakhiliyadda la bilaabayayba calan baa laga fikirayay, sababta waa in calan ay cid yeelo, taasi ay cid jirta u noqoto, haddii kaleta ma jirayso weeyaan. Markaas calankan muddaa laga daba wareegayay, mar walbaba s y l iyo gruubo kaleeto oo ururo kale oo badan oo jiray ay ka wada tashanayeen, ilaa aakhirkii waxaa la gebagabeeyey oo lasoo saaray 1954 ayuu aakhirkiisa noqday, oo weliba xidigtu markii ugu dambeysay ay noqotay meddii lagu dhejiyo. Sidaas wax usoo galay weeyaan, oo ay dad badan oo khubaraha u baxeen oo ka shaqeeyeen, iyadoo ay sidaas tahay. yaa meerka ugu horreeyeyna waxaa weeyaan s y l iyo kulli waa laysla wada shaqeynaya, waqooyi iyo koonfur iyo waxa la dhaha ma jiranin, waayo hal dad baa la wada ahaa. Markaasaa waxaa dhacday markii ugu horreysay waxaa laga taagay magaalada Hargeysa. Sidaas marka laga soo taagay ayaa calaamada xidigta baa marka la saaray. Xidigta waxa uu ninkani ku andacoonayay inay tahay xidigtu cirkiibay aan ka hadlayna ay tahay, iyo cirkiibaan joognaa, iyo xidig weeye iyo ma ahan. xidigtu markii ugu horreysay hadafka ugu horreeyey oo laga lahaa waxa ay tahay shanta farood oo qofka ku taala in ay midaysan yihiin. waxa weeyaan soomaaliyay shanta farood oo aan noqonno oo wada wax wada qabsanaya oo waxsaa xog wax u wada qabanaya, yaanaan kala goyn. waa wada jirka ayay ahayd iyo shanta farood ee sida mar dambe iska caanka noqotay oo ah shanteenii gobol oo naga kala maqnayd. taa macnihii waxay noqon kartaa macno hoos laga fahmayo ee macnaha korka yaalay oo loo sameeyey marka hore ee asalkaa wuxuu ahaa shanta farood. shantan marka ay noqoto shanta gobol, soomaaliya shan gobol keliya looma kala qaybin, ilaa 8 gobol baa loo kala qaybiyey, balse dadku waa iska iloobeenba. maxaato waxaa ka mid ah Suqandara, waxaa ka mid ah Hararge, gobolka Hararge, gobolahaasoo dhan waa iska maqan yihiin, laakiin waa la iloobay. marka hadda ka hadalkeeda ma joogno, xagga iska dhig. waxaa ku saaray midabka buluugga ah. midabkan buluugga ah sida loo sameeyey waxa weeyaan waa arrin aad macnihii wax badan ku qotanta, balse waxaan aada u jeclaan lahaa maantay arrimo jira awgood in aan halkaa inta ku joojiyo, aan berita kasoo bilaabo ama berib dambe aan ka bilaabo oo aan ka hadlo buluugga, calanka buluugga iyo xidigta, in aan si fiican berri gooni uga hadlo. hadda waxaan ka hadlay beentii ayaan buriyey, sidii taariikhdii lagu keenayna waa yara bidhaamiyey. halkaa ayaan rabaa maanta intaan ku joojiyo in aan berri insha allah aad ila socotaan oon calankan waxa uu yahay iyo waxa uu taagan yahay aan si fiican uga hadlo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.